howlgalkan ay sameeyeen taliska nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo qabqabteen rag ka tirsan maleeshiyaadka shabaab kuwaasoo magaalada Muqdisho ka waday falal argagixisnimo taasoo ay aad u dhibsadeen shacabka Soomaaliyeed waxaana ay sidoo kale ay soo bandhigeen hub isugu jira bambaanooyin sunta loo adeegsado qaraxyada iyo weliba baskoolada oo intaba lagu fulin jiray dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed kooxda shabaab oo ku xeel dheer adeegsiga dhalinyarada yaryar ee mustaqbal doonka ah ayaa waxaa dhacda inta badan marka ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay argagax ka muujiyaan gacan ku dhigida ciidamada kuwaasoo dib u qirta in lasoo marin habaabiye lagana dhaadhiciyo fikir qaldan qaar ka mid a dhalinyaradaasi ka tirsan kooxda shabaab oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada nabad sugadda gobolka Banaadir ayaa waxaan wax ka weydiinay sida loo soo qabtay iyo sidoo kale goobaha ay falalkaasi ka fulin jireen cabdullaahi aadan ibraahim cabdullahi intee lagaa soo qabtay excontra haye marka maxaad qabanaysaa marka lagu soo qabtay waxaan qabanayaa in darawal ma tahay haye dadka waxaan ku qaadaya qolooyin gumbo tuurasa mootooyin ku qaada haye waa gartay mooto noocee mooto fegoneed haye waa gartay mootada markay askalaha mootada waxaa askalaha kinyanbiya muumin id oo shabaab ka tirsan shabaab ka tirsan adiguna shabaab baad ka mid ah adigu marka maxaad u qaban jirtay shabaab aniga dhanka darawalnimada u qaabilsan oo mootobadiis haye qaadir cabdan shura lan xaggee lagaa soo rartay degmo kokol haye xaafada kokol ee degmada yaxshi maxaa marka lagu soo qabtay waxaa lagu soo qabtay shabaab waxaa jirta lagu soo qabtay haye shabaabna waa hagee haye waana ka baxay maxaad qaban jirtay ya maxaa qaban jirtay qandila ka shaqeyn jiray furuuyina sameyn jiray xoogsataan ay aabeen u shaqeyn jiray 30 jiray shabaab maxaa qaban jirtay ya shabaab shabaabka caafimaad waxaa jiray awal hore haye waa ka baxay halkeed ka howlgali jirtay ya halkeed ka howlgali jirtay guri aan joogi jiray meel kale joogi jiray haye guri aan iska joogi jiray marka aad ka baxday marka yaad ku wargelisay aad ka baxay inaan ka baxay waxaa imid cimada waxaa u maday dalka xoogga Soomaaliya haye diiwaanka laga qaad haye waa diiwaan geliyay xaggee lagu diiwaan geliyay madaxtooyi haye goormee ya laba kun toban iyo labada haye waa ka muddaas kadib marka ma timid xarumaha dowladda oo markasta ma la soco ma la soo socodsiinaysa xaaladaada ya ma la soo socodsiinaysa xaaladaada mimaanat marka haye markii dambe marka maxaa dhacay shabaab kadib may kugu soo laabteen anagoo isguri meesha iska jooga waan shaqeynaa ciidamada dowladda furaha gaaray ka jaba cabdibilaa ayadoo furaha cabdibilaa gaaray ka jabay mid oo isaga ka tirsanaa mid ay qabsan midow ay qabtay oo ishaa marka kasoo baxay biskoo u qabtay laba maadini soo gaba daaniyo waxaan dhaniyo saaxiib nuux xogstaa aabihii 30 jiya u shaqeeyaa markuu si dhaqay kabacdi hoo dhaa waa guddiga laba maadmi soo gaa madaxa uu isku diga dhufta magacaaga marka hore maxamed axmed maxamed axmed abshi xaggee lagaa soo qabtay kis kartaro haye maxaad qabanaysa marka lagu soo qabtay shabaab ninkan alaab iyo dilba alaabta guri istaale markii hore waan soo wacayay alaabta iyo qaadanaya haye ninkaas mootada wada alaabtu maxay ahayd baskooladii bambooyin marka meeqaa taa la qalaba gurigaaga markii la soo galay hal teete iyo laba qasmo iyo afan wadada macnuur ku duwan haye intii oo dhan waa la soo qabtay intii dhan waa soo waa usoo sheegay ka okay adiga marka shabaab maxaad u qaabilsan ani alaabta saa u hayna alaabta ma taa xilli rabaan way xilli rabaan ayaa qaadan jiray lacagta iskisa ka qaadan jiray meeqaad ka qaadan jirtay afartan oo ijaar ka qaadanaya lixdan liisa jiray afartan oo ijaar guriga ah iyo lixdan lagu soo dira marka bambadan waxaad ka tuuri jirtay bambadan markay dhahaan lacagta maxaa ku qaadanaysa intaasaa shaqaynaysa ragaan la socotay soo bax habeenka dhahaan suuqnaa marka xaggeed ku tuuri jirtay meeshay dhahaan ku tuuri ku tuuri jirtay galabtii ninkan saddex saacoo subaxnimo soo wacay waxay dhahay caawa magaalada dhan waaye ifana lagu tuuriya soo diyaar garow ayaa iska dhahay galabtii banuuna iska aaday maqribkii gabadhu soo wacay ma joogtay dhahay maqribka ana soo wacay halas amalaas asoo saddex ifonwada u yimaaday soo mootada saddex ifinta laba macnuura ku diwa hal haba u idhiibay halaa feeriyd magaalada dhan caawa gacan xanuunaas ku tuuri kara haye xaggeed ku riday marka xabadde wadana exa isku soo raaca exa iska tuuri haye iftaax nuur faarax haye xaggee lagaa soo qabtay waxa laga soo qabtay adiga kokola aga arkay haye maxaa qabanaysay aniga ana shaqa ku jira maxay shaqa ku jirta ya shaqa hadda markii la soo qabay shaqa kuma jirin laakiin markii adiga ay maratay ani oo shaqa ku jiray laakiin maalintii la soo qabay shaqa ma ku jirin maxay shaqa ku jirta ya shaqa nima ku jirta waa nima ka ay ka ahay nima ka ay ka ahay jabeen hawo jeeda hadda nima ka ay ka waa nima shaab leeyda
howlgalladan lagu soo bandhigayay qaar ka tirsan maleeshiyaadka shabaab iyo hubka ay adeegsadaan ayaa qayb ka ah howlgallada lagu ciribtirayo shabaab ee ka socda gudaha dalka soomaaliya, waxaana la dagaalanka shabaab aad u soo dhoweeyay shacabka soomaaliyeed oo dhibsaday hagardaamada shabaab.